sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha birriinsaday dalkeenna muddooyinkii u dambeeyey oo ay dhowr shay sabab u yihiin. Mid ka midana hadda aynu tusaale ahaan uba arkayno fatahaadaha beledweyn iyo webiyada ka socda iyo daadadka markastoy dhacaan barakicinaya dadkii, haddii abaaro ay dhacaan sidoos leeg barakicinaya, culays magaalooyinka ku keenaysa, noloshii iyo dhaqaalihii taabanaysa, beerihii taabanaysa, dalagii taabanaysa. Marka waxaan fahamsanahay kulankani inuu ujeedadiisu tahay sideeba mar walba waa nagu soo noqonoqonayaan daadadkii fatahaya, oo hadda waa berrinsanay kal hore ahayd markii guddida qaran aynu u magacownay fatahadii webiga Shabeelle iyo Jubbaba oo meelo badan dad iyo xoolaba laayo baabiyey, daadadkii ay guryihii gelayaan oo baabiinayaan. Marka sideebaynu uga hortagnaa abaartii si lamida markay waynu ku soo noqnoqotay iyadana seynu uga hortagnaa? Marka xalka waare la raadinaya aniga aragtidayda waxa weeye, oo dhowr iyo tobanka wasaaradood iyo hay-adood ay ka wada shaqaynayaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaanteedba, maxaa noqon karaa ka hortag aynu samayn karnay? Loo baahan yahay muxuu yahay? Yaanay noqonoon gurmad iyo ka tabadag iyo taandhooyin iyo marakanaca iyo waxoogaa raashinahoo lagu xirxiray baco marba hal la geeyay meeshii dadku ka kaceen? Berrina haddana ka maalin waa taagan tahay. Ninkii la yidhi doqon buu ahaayo uu lumay ee lasoo helay wuxuu yidhi maxaydun igaga qosli, berriba waan lumi doonaa. Marka inaanay nolosheenna noqonin, berriba daadkii waa soo socdaa, berriba abaarti waa soo socotaa, berriba haddana waa barakici doonaa. Marka xalka waa inaynu raadinaynaa maanta, markaynu maskaxda isku darno, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay, iyo hadday nidaam tahay, iyo dhaqaalihii iyo tamartiinu isu geyno, hadday tahay xidhiidhintiiba waxa weeye, mid aynu kaga hortagaynu ku maamulayno barakacaas ay keenayaan daadadka, ay keenayaan duufaanada, ay keenayaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka ee ka dhacaya, oo Soomaaliya ay tahay dalka ugu horreeya had iyo jeer saameynta culus ee ba-aanu ku leeyahay. Way noo furan tahay si rasmi ah xafladdu, waynuna ku dhawaaqaynaa in aynu aasaasno maanta, hadduu Ilaahay idhaaxo xogaynta. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.